madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa eedeyn kulan waxa uu u jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee musharaxiinta ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka soomaaliya kuwaasi uu ku eedeeyey in ay dayaceen hantida dadka soomaaliyeed halka kuwa kalena uu ku eedeeyey in mas-uuliyiinta loo baahnaa aysan iska saarin in ay ilaaliyaan hantida qaranka soomaaliyeed. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena faadima sheekh cabdulaahi. madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyey qaadista dacwadda ay ogolaatay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. madaxweynaha oo jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay dadkii badda dana gaara shalay ka lahaa in ay maanta u taagan yihiin xilka madaxtinimada dalka, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay jiraan dad shacabka soomaaliyeed taageero ka kasbaday islamarkaana xilka meel cidlaa kaga tegay kadib markii ay sheegeen inay caqabad ku hayaan dad ajnabiya. waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay eena dayacay shalay ee si kheyr mas-uulnimo ah u sahladay baddeen inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha usoo xirtay haddana xukunka dalka inay qabtaan. qof kastoo soomaali oo caqli leh oo dadnimo ay ku jirta waa gara karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyadooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. dadka soomaaliyeed ha foojignaadaan indhahooda kor, nin nacayb maaha, nin jeclaysi maaha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado, gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen, iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay soomaalidu inay ku kalsoonaatay taladii u dhiibatay ee taladii meel cidla ugu cararay gaal hebela idiidan awgeed iyo ajnabi hebela isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay iyadoo shacbigii jiridka u taagan yihiin oo ay garab taagayeen oo taageeradooda ay u muujiyeen xilka inta dhulka dhigay ka cararay maanta haddana soo qof cusub iyo dad cusub ay soo noqdeen dadkaas. dadka soomaalida walaalayaal caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha, taladu maalin bay kula habboon tahay aada uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid. waxaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadaya inta aan noolahay haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanaynaan ummadda soomaaliyeed u ballan qaadaya. haddaan xilka ka degana qadiyadaas waa u taaganahay, haddaan xilka sii hayana qadiyadaas waa u taaganahay. biyaha soomaaliya annagaa iska leh, inta yartaa ee laysku haystaa waa yartahay badda aan leenahay marka loo fiiriyo, laakiin annagaa iska leh mitir hanoo ahaata hadday doonto annagaa leh 150,000 oo square kilomitr waaye annagaa iska leh 3,000 kilomitr oo dhinacmu 1.8 milyan 1,800,000 oo kilomitr square waaye biyeen 150,000 wax yaray ka tahay, laakiin 1 mitir hadday tahay xataa annagaa leh. sabab aan uga tanasuli karnaa ma jirto, sabab aan u dayn karnaana ma jirto. shalaan lahayn awowyaasheena lahaa annagoo nool maanta leh, kuwa naga dambeeyo biri ay lahaan doona khayraadaa ku jira iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma aha, waa mabda waxa aan leenahay inaan ceshanno ilaashanno. marka dadka soomaaliyeed mar kale waan u hambalyeynayaa, waxaan hore u weydiistay dadka soomaaliyeed inay ilaahay baryaan, in ilaahay nagu taageero qadiyadaas badda. waxaan leeyahay dadka soomaaliyeedu ducadiinna ilaahay aqbalay, baryadiinna ilaahay aqbalay, dadaalkeenna ilaahay la jiray. haddii aanu ilaahay dadaalkeenna la jiri lahayn marna ma ayn suuroobeen, laakiin dadaalkeennu ilaahay la jiray iyo daacaddii iyo nidyamadii iyo wixii aan xaqa u lahayn oo aan ku taagnayn ayaa sabab u ahayday muxuu ahay guusha maanta taariikhiga ummadda soomaaliyeed u soo yeetay. Faadma Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.